xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland u soo baxay ee xisbul xaakimka dalada dalka haya ee Soomaaliland ee kulmiye gaar ahaan deegaanada bariga Soomaaliland ay kulan warbaahineed ku qabtay xarunta guud ee xisbiga kulmiye ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa waxay ku dhawaaqeen isbahaysi ay ku hananayaan shirkadoonka golaha wakiilada Soomaaliland oo loolanaad ay ka taagan yahay xisbiyada mucaaradka Soomaaliland iyo soo kale xisbiga muhaafadka ee kulmiye wassalaatu wassalaamu ala rasuulillaah markii hore waxaan u mahadnaqaynaa ilaaha weyn ee waaxidka ah in nabadgelyada iyo nimcada inagu manaystay ee marlabaadka waxaan halkan ka jeedinaynaa annagoo ah xildhibaanada beesha harti ee ku soo baxay golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland waxaanu halkan ka jeedinaynaa fariin aan u dirayno dadka Soomaaliland iyo baarlamaanka u soo baxay Soomaaliland marka koowaad waxaanu cadeynaynaa xildhibaanadii u soo baxay beelaha bariga Soomaaliland inay yihiin lix xildhibaan shan ka mid ah aanu halkan ku taagannahay oo aanu ka soo baxnay xisbiga kulmiye annagoo ka soo kala baxnay xisbiga shantaydu ka soo baxnay gobollada Sool Sanaag iyo Togdheer ee ay degaan beeshaasi guud ahaan shantayadan xildhibaan waxa uu soo baxay beesha lix xildhibaan lixdii xildhibaan waxaa naga maqan hal xildhibaan oo xisbiga wadane ka tirsan marka waxa weeye fariintaanu gudbinaynaa aanu codkayaga ku gudbinaynaa waxa weeye inaanu shantayada xildhibaan aanu ku dhawaaqayno kursiga ra'iisal baarlamaanka jamhuuriyadda Soomaaliland markii Soomaaliland si isfahamo wax ku qaybsatay inaanu kursiga beel ahaan iyo deegaan ahaan bariga Soomaaliland ba aanu maanta anagu leenahay ma heshiis qoran laakiin waa heshiis isfaham oo lagu soo dhaqmayay intii ay Soomaaliland jirtay oo dhan maantana waxaanu leenahay cidinayay isku dayin inay heshiiska isfahamka ah baalmarto haddii la baalmaro waxay dhacaysaa inay Soomaaliland sawirkeeda sawir xun ka bixiso marka ta koowaad waxaanu leenahay in arintaas waxaanu ka direynaa digniin kursiga ra'iisal baarlamaanka shir gudoonka baarlamaanka waxaa iska leh beelaha bariga mar labaadka anagoo shantan xildhibaan ah iyo isku xisbiya xisbigayagii waxaanu isla garanay annaga iyo xisbigayagii iyo guud ahaan inuu musharax noo noqdo Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir oo dhinacayga taagan inuu kursiga musharax u noqdo waxaanuna ka codsanaynaa baarlamaanka Soomaaliland u soo baxay inay arinta taageeraan gobol kastay ka soo baxeen fariinta aanu gudbinaynaa waa taa waxaanu u aragnaa inay midnimada Soomaaliland wax u tahay waxaanu u aragnaa inay wadajirka shacabka Soomaaliland wax u tahay waxaanu u aragnaa inay horumar u tahay Yaasiin oo isna anina qoonyahana waaya araga ilaa intii Soomaaliland jirtayba dadkii Soomaal gashaday xoog iyo xoolo iyo waqtiba soo geliyay uu yahay ayaanu maanta fariinta aanu gudbinaynaa waa fariintaas aad iyo aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa shacabka Soomaaliland doorashadii bilaa turxaanta ahayd ee la soo galay waana mahadsantihiin wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu xamsad alxa wararka telefishinka madaxa banaan star hargeysa xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada amaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adigoo nisawlayna qalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeerkuna islaam yuhu maanta ku xasiliyee dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonnada kala current account saving account iyo investment account ku xidho akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga somtel waxaad adeega ee dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga lacagna lagaaga soo diri karo si toosan ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil bank international ku isticmaal mobaylkaaga somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta
video call borchi ku isticmaal sim card kaaga somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugu la soo hadli karaan cod saafi ah iyo waliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba balanteenu waa dahabshiil group